alamu aykum matui tabktsunaagsanawadyaa meel kasto dunida nagala socotaan waa roonimoarisanadqodobadad barnaamijkeen kumaqli doon waaa kamid dagaa aad u culus oo ilyo xalay saq dhexe kasoconaya magaalada laasxaanood ee xarunta gobolka sool ciidamada sida gaarka u tababaran ee somalilan ayaala sheegay inay gaaeen qaybo kamid magaalada laas caanood islamarkaanay howlgalo ka fuliyeen xaly iyo oihi ugu dambeeya naga soo gaaa magaaladaaslasaanood nagidoon dagaal aad uxun oo ka soconaya duleedka magaaladaasi laascaanod xilli dhinac kasta uu sheeganayo inuu guul ka gaaday dagaalka ilaa iyo haatan soconaya ciidamada gaarka ee axmarada iyo weliba ciidamada waddanka eritria oo la sheegay inay ku biireen dagaalka galbeedka gobolka city ka soconaya iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi oo u muuqda inuu haatan sii ballaaranaya dowladda etoobiyana war layaab leh ayay kasoo saartay dagaalkaasi ka soconaya galbeedka gobolka city xogihii ugu dambeeyay ee agagaasina waan soo qaadan doonaa qodobadaas iyo qodobo kalo faafaasanayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibeel soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada laascaanood iyo xarunta gobolka sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u kqharaadh uu ka soconayo gudaha iyo duleedka magaaladaasi laascaanoodba tan iyo xalay xili dambe ilaa iyo haatan dagaalka iyo weliba dhawaqa rasaasta iyo hubka culus ee la isku adeegsanayo ayaa laga maqlayaa qeybo kamid a magaaladaasi laascaanood ciidamada somalilan ayaa la sheegay inay howlgallo gaar ah ka fulinayeen qeybo kamid a magaaladaasi laascaanood gaar ahaana dhanka bariga ee magaaladaasi laascaanood oo ciidamada uu hogaaminayo aliye bootan ayaa la sheegay inay xalay ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah ciidamada huwanta ee ku sugan gudaha magaaladaasi lasacaano dame ciidamada c c khaatumo gurmedyo kala duwan oo soo gaadayay ciidamada a c c ayay doonayeen kuwa somalilan inay ka hortagaan islamarkaana ay magaalada go-doon geliyaan balse waxay u muuqataa in ciidamada cc khaatuma ya weliba ciidamada gurmudka u ahba in ay is-difaac xilligan ku jiraan waxaa wararka qaar ka imanaya magaaladaasi laascaanood dhanka somalilan kasoo baxaya ay sheegayaan in ciidamada somalilan qaybo kamid ay xaley gaadeen gudaha magaaladaasi laasaanood ilamarkaana saaka subaxii hore ay magaalada kasoo dureen diboaabnfaiisimad sidaba da somalilaglw dhakalcdmhobidagaaksocna dulemagaladaslaasaanoodgaa adanabarigalaaraaa ee ka dhashay dagaalkaasi balse somalilan ayaa sheegtay inay khasaare gaarsiisay ciidamada c c khaatumayo weliba ciidamadii doonayay inay galaan gudaha magaaladaasi laas canood oo siday somalilan sheegtay ka yimid dhanka cabudwaaq iyo weliba deegaano fog fog oo gudaha soomaaliya waxaana magaalada lascanood ay haatan isku bedeshay furin dagaal oo rasmi ah oo labada dhinac ee somalilan iyo weliba ciidamada a c c khaatumo ee deegaanka iyo kuwa kabayaba ah inay halkaasi isku horfadhyaan dagaalkuna uu yahay mid joogto u dhacaya oo maalin kasta iyo weliba saacad kasta oo magaaladaasi laga maqlayo dhawaqa hubka culus iyo rasaasta la ysku adeegsanayo waxaana markasta ka dhalanaya khasaaro aada u balaahan oo labada dhinacba soo kala gaaraya dhalinyarada iyo guud ahaan kooxaha u kala dagaalamaya labada dhinacna markasta waa ay ku lee-anayaan ama ay ku dhimanayaan dagaaladaasi ilaai haatan soconaya somalilan waxay sheegtay inay soo qabqabatay qaar kamida dhalinyaradii ka dagaalamaysa gudaha magaaladaasi lascanood howlgaladii ay xalay fuliyeen waa sida ay somalilan hadalka udhigtay islamarkaana ciidamadeedu ay sheegteen manajrn ilai haatan war kasoo baxay dhanka c khaatum oo beeninaya ama guud ahaan wararkaasi ka jawaabaya dhanka somalilan kasoo baxay lowtumay markasta sheegaan war kasoo horjeeda midka somalilan ay sheeganayso oo guud ahaan waxba kama jiraan ay ku tilmaamaan xogaha ciidamada somalilan iyo waliba xukuumadda somalilanba ay ka baahiyaan dagaalka magaaladaasi laasxaanood ka soconaya muddada dhowrka bilooda ilaa iyo haatan labada dhinac wax wadahadala ama waanwaana oo u bilowday ma jirto waxaana cid kasta oo isku dayday ay u muuqataa inay ku hungooday in dagaalkaasi la joojiyo labada dhinacna waxay kala taagan yihiin laba meelood oo aada u kala fog in laysku keenana ay adkaan karayso dhinacaysi khaatuma waxay taagan yihiin ciidamada somaliland ee isaga baxaan gobolka sool guud ahaanba halka somalilanna <Sumellan> ay taagantahay in magaalada laascaanood ta ay tahay magaalo kamid ah magaalooyinka somalilan dadka reer laascaanoodna ay yihiin dad ka tirsan somalilan oo dowladooda wax ka tabanaya islamarkaana tabashadooda la xalinaya balse kooxaha ku dhexdhuumanaya islamarkaana argagixisada ay ku tilmaantay somalilan ay ka sifayn doonaan oo ay dagaal toosa la geli doonaan maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaa u muuqdaa inay ku dhex daaleen labada dhinac inkasta oo si rasmi a aanan xalkooda loo gelin haddana baaqiyo kala duwan ayaa loo jeedinaya labada dhinacba inay dagaalka joojiyaan oo guud ahaanba colaada la joojiyo -no islamarkaana hamiiska wadaxaajoodka dib loogu laabto dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay dhadeelsanayso waxyaabaha ka dhacaya magaaladaasi laascaanood iyo weliba dhiigga ku daadanaya magaaladaasi oo la sheegay inay ku dhinteen wax ka badan saddex boqol oo dadkii magaaladaasi -da -no laascaanood deganaa iyo weliba kuwii koor kaga yimid ee

oo madaxweynihii hore ee galmudug halkaasi loo magacaabay islamarkaana uu noqon doono garwadeynka cusub ee wadahadalada somalilan iyo soomaaliya dhex maraya balse arrintaasi waxa ay guud ahaan dadka falanqeeya arrimaha geeska afrika ku tilmaameen inay tahay mid aan xallin karaynin xilligan xiisada ka taagan magaaladaasi laas xaanood iyo dagaalka magaaladaasi ka soconaya ayna tahay guud ahaan howlihii u socday somalilan iyo soomaaliya balse loo baahnaa ah dowlada federaalk ee soomaaliya inay si hoose u gasho dagaalka magaalada laasxaanood ka soconaya halka dadka qaarnaay ku tima dowlada federaalk ee soomaaliya in hadii magaaladaas laascanood xalkeeda ay doonto inay iyaduna kuguban karayso somalilan oo haatanmeelakasoo qabataaamagalanodonoqon karsogudaabaauubfeaaoabbalswaaadowlaa federaal loosoo jeediye oo kliya inay xakamayso ciidamada u diiwaangashan dolada federaalka somaaliya ee ku sugan gudaha magaalada si laascanood islamarkaana wixay u diwaangashaen ciidamada soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay u yeedhaan gutooyinkii ay ka tirsanaayeen haddii ay soo noqon waayaanna guud ahaan laga saaro ciidamada qaranka looguna hanjabo inay waayi doonaan xubinimadooda waliwo uu horey usoo saaray taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya janaal udawaa haddana weli lama xoojinin oo go-aankaasi lama aysan qaadanin golaha wasiirada ama xukuumadda ra-isul wasaare xamse cabdi bare waa tahay hatan anign warka naga soo gaaraya galbeedka gobolka city dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka city ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid sii ballaaranaya islamarkaana sii xoogaysanaya canfartu waxaa ay xilligan miciinbiday inay qayladhaan u dirsato dhanka axmaarada oo markii horeba ciidamadoodu ay kala qaybqaadanayeen dagaalka balse haatan ay u dirsatay inay soo xoojiyaan iyo dhinaca kale ciidamada waddanka eritriya ayaa la sheegay inay canfartu dalbadeen oo ay ka codsadeen in waxaa la dagaalamayaa ay yihiin ciidamadii waddanka jabuuti loona baahan yahay in eritriya ay cudud iyo ciidanba la garab istaagto

oay doonayaan canfartu in markale usoo rugaal celiyaan islamarkaweerar kaladuwankusoo qaadaan galbeedka gobolka citywaxaana danka deganka somaalidu ay geeyeen ciidamadi ugu badnaa galbeedkagoboka citycdam eolisguud ahaan xiligan wax ka maqan ma jiro guud awaaloo daldalay dhanka galbeedka gobolka city arintaasi oo xaalka kusii xumaysay kooxihii canfarta ahaa ee mudooyinkamba umuuqday in uu jabkoodu iskasoo dabadhacayo akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto wuu taniya kulanti dambe nawadgeli